بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله رسول الله عبد الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير شرفت لي وسيد عبد الرحمن يا مركة لي وانتقام العلنة يا مانتا السوقيب قالك هذا قال السوقيب قال قشين فيديو قال إن خياري وحن رمانت هنا إنه ده جو عشر دين يهدو له هاي دمو عشر كاس أو كوس أبسن حديث الرسول كأن صلى الله عليه وسلم لجس وريي يوحى النبي جن صلى الله عليه وسلم كيري أنت اللي نجس وجارسيي تدك أفريقان كا إن سألوكتي الوضع لغة العرب كلغة عربتها أصلياً دتك مدوّة أفريقان كلامه ورنجرين أفريقان ما بعود الرمتها دتك مدوّة عربتي هو رم دينهان أما وقت النبي صلى الله عليه وسلم لو يغني وحوي الحبشة مركا لولكي أفريقان كون غنا هي أرل الحبشة لولكي ماركتي أفريقان كويين إن تاسوا تا عربتو تغاني حسي الشيء ما رجتي إرجع أفريقيا أي حد غارد إن أفريقيا اللي جاهدو وحوي ما ها إري ما رجتي كي مدد كأفريقان كان نفط جودة هو إري كي مد بورتو يدي روم وحاد علي إن ماشان هذا تونسيا اللي جاهدو أي بورتو يما رجتي dad adigu cadaan iyo dadkii hore ma aragtay in haduu ilaahay idin rooyo mediterranean-ka deganaa ay halka qabsadeen boqortooyo ka sameysteen dhowr boqol oo sano ka hor dhalashada nabi ciise calayhi salaam kadibna ay u bixiyaan ma aragtay dhulka Carthage marka magaalo weyn iyo ma aragtay dhulka ku hareereysan ayaa ay waxay nimankaas boqortooyada u bixiyeen Carthage كدي بغرتيدا كارتريج وحوي اللي باتوين ببغرتيد الروم ومركا يبو تي وين وغيقا مدكتيريني ينكا هاي ستيقا نهان كونفرطة يوروب حرونتي دون عهيد مقالة الروم اي ودن كان هادا تلياني قليل ايا اي مارك تي كارتريج ادي يدو دي بتي يدو او اسلا مركا انا وقاميني نينجر نالا او كارتريجو در شي او لورنجري هانيبول هدبوحا دعضي in boqortooyada Rome ay maareeyteen in jarnaala u soo dirtay si uu jabiyo boqortooyada kale ee konfurta Mediterranean-ka ama waqooyiga North Africa wadanka hadda Tunisia la yiraahdo fadhiday ka hawlgali jiray halkaan fadhiday macnaha hadaba jarnaalka ay boqortooyada Rome u soo dirtay Carthage waxaa magaciisa loo oran jiray Africanus waana meesha ay qaaradda Afrika magac kala timid nin afrikaana ayaa qaarada afrika lagu magacdaray oo looran jiray magaciisa afrikaanas kariib soo gudub waqtiga nabiga sallallahu calayhi wasallam meeshii ay boqortooyadaasi ahaan jirtay oo roome baa baabi'ise macnaha boqortooyada gebigeedaba genocide baa ka dhacay dadkiina waa kala baabi'een laakiin waqtiga nabiga sallallahu calayhi wasallam meeshaa Carthage looran jiray Carthage lama dhihin ee waxaa lagu magacdaray ninkii jarnaalkii roomaanka ahaa xusuusta hadda ee ku dhawaad kun sano ka hor jebiyey boqortooyadii ka dhisnaan jirtay Carthage waa macnaha waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasallam kun sano ka sii hor ayuu dhulka baabiyey marka waddankii Tunis qaybta ka mid ah waxaa la oran jiray Afriqiya ayay carabta ma aragtay wax qore ee dhulmareenka waqtiga nabiga sallallahu calayhi wasallam u yaqaaneen kadibna markii muslimiintii carabtii ay qabsadeen waqooyiga Afrika gaar ahaan waddankii Tunis waxa weeye magacyada Afriqiya u sii yaqaaneen hase yeeshee adugdee ugu dambeyntii dambe qaaradda Afrika oo dhan baa la yidhi Afrika macnaha carabiga Afriqiya iyadoo magacaana saanidin carabaabay laga soo qaatay ninka jarnaalka kolka waxa weeye qaaradda Afrika magaca iskuma bixin magac waa loo bixiyey Frid hadaba khiyaaray insha Allah maanta waxaanu eegaynaa waxaanu fiirinaa haduu ilaahay idmo marka san shuga maaragtay cashar kan kadi bilowgiis ku sheegay xadiisada nabiga sallallahu alayhi wasallam inta la soo gaarsiiyay dabcan saxiixa ku qoran
maaragtay kutubta culimada islaamku in xadiista inoo soo ururiyey ay noo diyaariyeen ajir iyo xasanaad allah ka siiyo allahna hagu naxariisto arrintaasi ayaan marka waxaan ka soo ururiyey maaragtay waxaa nabigu sal allahu caleyh wasalam ka yidhi afrikaanka fariid waxaad haddaba xusataan macnaha waqtigaa nebiga sidoo kale saan carabaabay macnaha carabtu dadka afrikaanka waxay u taqaanay alxabasha ay u taqaanay isla mar ahaantaana waqtigaas dadkii nimanka yurobiyaanka ahaa ee waqtiga iyaguna wax qori jiray taariikhdan ahaa sida romankii iyo greegii iyaguna afrika may oran jirin magacan gadaal baa laga siiyey afrika maxay oran jireen marka nimanka yurobiyaanka gaar ahaan greegu waxay afrika oran jireen ethiopia ethiopia waa waddankan hadda ethiopia la yidhaahdo meeshuu magaca ka keenay macnaheeduna waxa weeye ninkii madoobaa adigu bawaabta qaarna waxay yidhahdeen waa ninka wejiga madoobaa laakiin waa ninkii madoobaa weye waana qaaradda afrika kolka waxa weeye saasaa loo yaqaanay magaca afrikaanna saan idin sheegay jeneraalkii romanka ee boqortooyada qaaradda afrika fadhiiday cartridge la oran jiray oo maaragtay dadkeedu afrikaan iyo yurobiyan iyo dadkan mediterraneanka degay iyo sida dadkii hore maaragtay xeebaha degi jiray waddankan hadda lubnaan la yidhahdo falastiin iyo dhulka iyo alexandriya magaalada masr la yidhahdo adugu madaha hore oo laisku daray dhulka ay deganaan jireen ninkii qabsaday baa la oran jiray jernal africanes waana meesha magaca africa yimi haddaba keyword search aan ku sameeyey websitea sunnah dot com anigoo ku raadinaya sala allahu caleyh wasalam waxa uu ka yidhi dadka afrikaanka xusuustana ergan isticmaalay waxa weeye ethiopia waayo kutubta kuma qora africanis kuma qora macnaha kutubta luqadaha yurobiyaanka lagu fasiray waxaa ku qoran ethiopians laakiin kutubteenii carabiga luqadda carabiga ka qornaa waxaa ku qoran alxabasha waa fahantay soo maaha sidaa darteed macnaha soomaalidu innagana nimanka ethiopia amxaarad umaynu xabasho u naqaanaa laakiin ahaantii inaga naftigeena xabashida qayb ka mida waayo nebiga sala allahu caleyh wasalam saad arki doontaan casharkan dadku xabasha xabasha leeyahay waxa weeye dadka madow ee qaaradda afrika oon inaguna ku jirno waa hagaag haddaba casharkii aynu gallo insha allahu tacaala akhyaaray fariid maasha allahu tacaala hadduu ilahay idmo xadiiska ugu horeeya aan soo qaadanayno wuxuu ku jiraa saxiix bukhaari waana kitaabka la yidhaahdo kitaaban alfitin kitaabkii fitnooyinka waxaana xadiiskan soo wariyey abu muusa radia allahu canhu wuxuu yidhi abu muusa nebigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi eriga la yidhaahdo alharju alharju nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam waa eri xabashiya macnaheeduna waa dil manaha xadiiskii wuu inoo soo socdaa qeybo kale oo ka mid a marka eriga la yidhaahdo waxa weeye almarju nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam faqaala abu muusa samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam mitlahu almarju bilisaani alxabashiyati bilisaani alxabashiyati alqatlu macnaheeduna waa qatli marka erigii koowaad ee xabashi ama ethiopian lagu sheego waakan erigan raba in soo waakan ethiopian maaragtay hadduu ilah idiin roo yahay isagoo maaragtay carabiyana akhyaaray waakan halkan weeyaan maaragtay alxabash alxabashati weye maasha allah an sii soconno xadiiskaasina wuxuu ku jiraa saxiix albukhaari saad aragtaanna hortiina waxaa yaala ood idinkana ila xaqiijin kartaan xadiiska lambarkiisa uga jiro saxiix albukhaari waa xadiiska 7560 xadiiskana wuxuu ku jiraa maaragtay termidi buu ku jiraa waana kitaab tafsiir alqur'aan can rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam yaa laga soo guuriyey waxaana maaragtay soo wariyey wariyey maaragtay can saciid bin abatin qataadata can ilxasni alsumara
وحنا سو وريي حديث كنا سو وريي سمارة مركا وحيري رسول كينا صلى الله عليه وسلم هيا وحيري سام أما شام شام وحويان أبيه عربتا صدق الرسول وحيري صلى الله عليه وسلم حام وأبيه الحبش أما إثيوبيانكا صدق النبي وحيري صلى الله عليه وسلم يافث وأبيه رومانكا أما ذات كعب sidoo kale xadiiskan waxa ku jira sunan an-nisaa weeyeen waana kitaab al-ziinati min al-sunan kitaabku waxa weeye quruxda xadiiskan wuxuu leeyahay rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu gashaday faraanti silfara faraantigaas oo ku dhex samaysnaa dhagax xabashiya ama Ethiopiana oo farantigaana ama khaatunkaana waxa ku qoraa Muxamed Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam waana xadiiskana waxa weeyaan sunan an-nisaa xadiiska 5277aad xadiiskan kalena waxa weeye waxaad arki doontaan insha allah xadiisa dhowr oo maaragtay soo noqnooda marka hal baan ka qaadanayna haduu la yiraahdo macnihiisa isla fahanay xadiiskan saad ogtihiinna si loo kala gareeyo oo maaragtay xadiisadii xasan iyo saas oo kale ah waa saxiix weeye xadiis kale inoo soo raacay waxa weeye waa saxiix Bukhaari waana kitaab al-adaan kitaabkii aadaanka marka waxaan soo wariyay an Anas ba soo wariyay an Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala asma'u wa adhi'u wa in istu'mila habashiyun ka'anna ra'sahu sabiba aw sabibatun kana hadith kana waxa weeye nabigu xiri sallallahu alayhi wasallam maqla oo adeeca madaxdiina kuwa idan xukuma xataa haddii ay yihiin xabashi ama Ethiopian xabashi haddii macnaha Afrikaan haddii yihiin weeye labada eri xusuusta carabtuna qaarada Afrika waxay u taqaanay waqtigii Nabiga sallallahu calayhi wasallam al-Habash nimankii cadaanka Yurubiyaankana waxay u yaqaanaan Ethiopian marka labadan turjumaan saasay ku fadhidaa marka laakiin hadda waqtigan hadda qaarada waxa loo yaqaanayo dadkeeda Afrikaan marka eriga Afrikaan baan isticmaalaynaa laakiin xusuusta waa Ethiopian iyo al-Habash way labada luqadood Yurubiyaanka iyo Carabta iyo kaliya qaneen marka Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam maqla oo adeeca madaxdeeda xukunta xataa haddii ay yihiin Afrikaan Afrikaankaasoo madaxoodu uu yahay sida sibiibka oo kale oo mirahan Soomaalidu maaragtay briiska ku darsato sida timirta yaryar oo kale hadduu xataa Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam madaxoodu saa yahay maaragtay adeeca waan garanay xadiiskana waxa weeye saxiix al-Bukhaari xadiiska 6390 xadiiskana waa isla isagoo kale soo noqday marka waan sii soconaynaa insha allah xadiiskana waxa weeye maaragtay waa tirmidhi weeyaan marka xadiisku wuxuu leeyahay waa kii horen soo maro kale nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam shaam waa baha maaragtay carabta iyo dadkan samitiga la yidhaahdo yaafitna waa aabaha cadaanka weeye dhalay iyo indheerka cadcad xaamna waxa weeye aabaha afrikaanka madmadow saa ula socda waxaa kale ogaataan maaragtay arrintan haddaan ka hadlayo sida ummadihii hore isku xigeen waxaad daawataa oo aad u daawataa khayr iyo cilmi iyo maaragtay anfac badan ku jira casharka qiimaha leh inagu sheekeynayay xaqiiqda runta iyo jiji iyo majiji waad baran doontaa sukumaat waad baran doontaa marka xadiiskan waxa weeye waa xadiyaha waxa ku jira waxa weeye jamiic tirmidhi weeyaan waana xadiiska 3930 maaragtay waa saasoo kale weeye
حديث كنا وحا سو وريي أبو خليل الأحماسي يا سو وريي وحويري وحان أرك النبي صلى الله عليه وسلم وجيدني قدد قدد ومددك مؤمنين تهو جيدني قدد داسو النبي كجيدني يقول صلى الله عليه وسلم أورد ديك oo nabiga sallallahu alayhi wasallam ku kor fadhiyay macnaha awrkii oo taagan buu nabiga sallallahu alayhi wasallam korkiisa ku fadhiyay hal geela macnaha hashaasu nabiga sallallahu alayhi wasallam korkeedii ku khudbeenayay iyo asxaabtu ku khudbeenayay wuxuuna yiri asxaabigani hasha geela korkeedii nabiga sallallahu alayhi wasallam khudbada ka jeedinayay waxaa hoggaankeeda hayay oo xariggeeda hayay qof afrikaana soosta alxabash ethiopian oo laba eriyo iskarab socdaan iyo jeer fariid xadiiskana waxaa soo wariyey asxaabii kale anas baa soo wariyey maaragtay waana sunan anasaai weeye waana kitaabu ziinat min alsunan kitaabka quruxda weeyaan markaas waa kii horeu kale u lamid yahay sala allahu calayhi wasalam macnaha ka khaatunka nabigu gashanaa sal allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku jiraa sunan ibnu majax waanan maaragtay kitaab almalaabis weeyaan wuxuu yiri waa kii xadiiskan wuxuu la macno yahay xadiiskii hore oo kale nabigu sal allahu calayhi wasalam gashanaa khaatun maaragtay silfara oo uu lagu dhex qurxiyo ku dhex jiray dhagax laga keenay ethiopia maaragtay xadiiskan markaa wuxuu kusii daray maaragtay nabigu sal allahu calayhi wasalam can anis bin malik an rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam labisa khaatiman fidatin fiihi qasun xabashiyun kaana yajcalu fasahu fi badni kafayhi nabigu sal allahu calayhi wasalam khaatunkaa wuxuu labisnaa wuxuu u gashanaa macnaha isagoo dhinac weyne khaatunka maaragtay dhinaca calaa cashiisa mariyey oo saasoo kala maaragtay weeyaan marka erigu waxa weeyaan maaragtay daba soconaa waa afrikaan ama ethiopian ama xabash qariib xadiiskana waxaa soo wariyey asxaabigii weynaa radia allahu canhu anas bin malik wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri rasuulkeennii waa inaad dhegeysataan oo adeecdaan qofkeedan xukuma xataa haddii uu yahay qof afrikaana oo madow oo islamarkaana addoona waa xadiiskan soo maro oo kale qof madow oo addoona oo dabcan muslina xadiis kale ay noo imaan doonaa macnaha hadduu qofkaas madowga intuu macnaha kitaabka ilaah adeeco waad adeecsan weeye marka nabigu adeecu sal allahu calayhi wasalam hadduu xataa madaxiisu maaragtay u egyahay sidii maaragtay sabiib oo kale fariid maasha allah xadiiskana waxaa soo wariyay abu hureyra radi allahu canhu wuxuu yiri rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yiri hogaanka waxaa iskale quraysh macquulnimada iyo maaragtay dad raacidda iyo xukunkana waxaa iskale buu yiri nabigu yuri sal allahu calayhi wasalam ansaar qabiiladii carab ee nabigu sal allahu calayhi wasalam mideeyey kadibna uu ansaari muhaajiriin kale bixiyay nabigu sal allahu calayhi wasalam sidoo kale nabigu wuxuu yuri sal allahu calayhi wasalam aadaankana waxaa iskale dadka afrikaankaa ayuu yiri nabigu sal allahu calayhi wasalam aadaanka oo nin afrikaana beriga nin madowba hadii ma jiray waa bilaal sayidina bilaal radi allahu canhu sidoo kale nabigu wuxuu yuri sal allahu calayhi wasalam aminaadana waxaa iskale qabiilka carabta ee la yidhaahdo alasad ee yamaniga xadiiskana sidoo kale waxaa soo wariyey anis bin malik baa soo wariyey radi allahu canhu waa xadiisyadii kaloo kale weeye hadduu maaragtay qof madoowidan xukumo oo addoona oo muslina adeeca uu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam xadiiskana waa khaatunka nabigu gashanaa sala allahu calayhi wasalam oo maaragtay lagu qurxiyey macdanta dhagaxa ee maaragtay laga keeni jiray
afrika waxa xusta macnaha marka la hadan xusiyo markasto eriga xabashi aad quraan aad maaragtay aan dhe een xadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam ku maqashid waxa loo jeedaa afrikaan maaha sayno hadda soomaalida xabashu maqaan waddanka ethiopia maaha markasto xabashu maqasho waa qof afrikaana oo qaarada afrika ka yimid qof madow oo qaarada ka yimid weye dhinaca kasta jiha kasta oo qaarada ka yimid guud ahaanba marka kana waa xadiiskii hore wey sallallahu alayhi wasallam uu nebigu sallallahu alayhi wasallam hasha korkeeda ka qudbeynayay hashana waxa hogaanku wahayey oo waxayey oo rasuulku wahayey sallallahu alayhi wasallam maaragtay qof afrikaana nin afrikaana macnaha maasha allah kitaab halkan maarata xadiiskan waxa ku jira kitaab salaad kitaabkii salaada waxaan soo warisay caaisha waxay tiri maalmaha ka mid a ayaabay tiri nebigii sallallahu alayhi wasallam waa taagan albaabkeygay tiri gurigeeda waa caaisha gurigeeda isagoo waxay tiri nebigu albaabka taagan yahay sallallahu alayhi wasallam iyaduna ay nebiga dhabarkiisa taagan tahay oo saasoo kale uu nebigu iskaga aadiyay banaankii dhabarkiisa taagan tahay ayaa waxay tiri waxaan daawaday xabashi ama dadkii abasiniyanka ahaa waa dad ka mid madow wey macnaha afrikaanka ahaa oo ku ciyaaraya masaajidka masaajidkii madiine wey ku ciyaaraya ayaan arkay bay tiri maasha allah kana waxa weeye isla caaisha soo warisay waa kitaab salaa waxay tiri waxaan arkay waa xadiiskii oo kale weeye anagu waxay tiri waxaan arkay bay tiri rasuulka sala allahu alayh wasalam oo albaabka gurigeyga taagan iyadoo isla markaana waxay tiri ay dad ethiopiyaan ama afrikaanihii ku ciyaarayaan masaajidka iyo ciyaartaasoo dee maaha dee ciyaar si kale maaha waxay tiri iyagoo maaragtay asxaabta tusaya maaragtay xirfadda ay u leeyihiin si waranka loo tuuro iyo si waranka loo fiiqo ayaan daawada bay tiri macnaha ku ciyaarayaan oo kale ciyaar waxaa jira haddaad aragtay hadda carabo ciyaaraan iyagoo safety saale oo kale ee isku ciyaara marka waxay tiri afrikaanka waxaan arkay warmihii saas kula leh oo maaragtay ku ciyaaraya masaajidka hortiisa masaajidka macnaha waxay tiri nebiga sal lay slam dhabarkiisaan taagnaa maradiisa weyn nusaayu ugu daday kalay tiri macnaha nebiga dhabarkiisana taagnaa saan carabaaday waxaana arkay dadka afrikaanka warankooda ku ciyaaraya kadib maaragtay afrikaanka way ciyaareen bay tiri waxayna ku ciyaarayeen warmahooda maasha allah xadiiskana waa saxiix albukhaari waana saxiix albukhaari xadiiska 404 iyo 405 xadiiskan kale waxaa wariyey abu hureyra radiallahu canhu wuxuu yiri markay dad afrikaanihi ku ciyaarayeen buu yiri nebigoo jooga meeluu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa yimid cumar kadibna cumar markuu arkay afrikaankii masaajidka ku ciyaaraya ama xabashadii ama ethiopiyaanka saasoo kalaa wuxuu yiri cumar dhagax buu qaatay kadibna uu ku tuuray dhagaxii kadib waxaa dhacday nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa hadlay oo ku yiri cumarow u ogolo waxa iska ciyaaraane asxaabigana wuxuu ku daray mucamar la yidhaahdo uu yiri macnaha iyo qofkii ka soo wariyay waxay yidhaahdeen waxayna ku ciyaarayeen masaajidka dhexdiisa fariid xadiiskana waxa weye saxiix albukhaari xadiiska 2901 waana buugga 60-aad weeyaan xadiiskanna waxaa soo warisay curwata maaragtay waxayna tiri caaisha macnaha waa xadiiskii hore weeye masaajid ku ciyaarayeen saasoo kalaa maaragtay ay aragtay iyadoo nebiga dhabarkiisa taagan sala allahu alayh wasalam waa caaisha weye ummat lmuuminiin qofka nebiga dhabarkiisa taagnaa sala allahu alayh wasalam xaaskiisii hooyadeen saasoo kale kana uu soo noqday
waxa weeyaan waa ereygii hore aynu casharka aynu ku bilowna weeye, waana maaragtay ereyga walmarju. Nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, waa erey xabashiya ama afrikaana ama etoobiyaana, macnihiisuna waxa weeye waa dilka. Kanna waxa weeye waa khaatunkii nebiga sallallahu calayhi wasallam. Kanna waa xadiiska Caaisha soo warisay oo dadka afrikaanka ku ciyaaray masaajidka hortiisa. Xadiiskan waxaa soo wariyay Abu Hurayra radiyallahu canhu, wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid a ayaa Cumar baa yimid iyada oo dad afrikaanihi ama dad saas kale xabashiyihi ay ku ciyaarayaan masaajidka. Kadib Cumar radiyallahu canhu waa uu ka biyo diiday inay masaajidka ku ciyaaraan, wuxuuna doonay inuu maaragtay kala caydhiyo oo kala diro. Hase yeeshee rasuulkii sallallahu calayhi wasallam ayaa soo farageliyey arrintii isagoo Cumar kule, Cumarow iska daa, ha iska joogaan halkaa, waayo iyagu waxa weeye fainamaa hum banuu arfidati, waa reer banuu arfida, iska daaye reer banuu arfida dadka afrikaanka. Marka halkan macnaha dad badan baa waxay usoo qaataan maaragtay weliba dad iskaga fidna baa jira xadiiskan lagu fidnaeye oo macnaha yiraahda muusigii waxaana ku xalaashada, hase yeeshee waxa weeye waxaan diinta Ilaah lagu ammaanayn oon diinta Ilaah lagu sheekeynayn oona maanta rasuulkiisa ahayn oo wanaag iyo khayr ahayn waa xaaraan sayla tahay aniga. Waxa weeye heesihii waxaan muusigii waxaan qaabka daran loo tumana maaragtay khiyaar iyo xaaraan weeye, waana karaahiye intooda badan. Maasha Allah. Xadiiskana waxa weeye waxa weeye Sunan Nisaai, waana kitaabka kitaabulbeycada la yidhaahdo, macnaha madaxda loo dhaarmay saas weeye. Waxaana soo wariyey Yaxya bin Xuseyn, wuxuu yiri waxaan maqlay buu yiri ayeyday oo leh waxaan maqlay rasuulkii Allah sallallahu calayhi wasallam isagoo leh markii waxay tiri nagula dardaarmayay xajka, wuxuu yiri bay tiri waxay tiri wuxuu yiri nebigu sallallahu calayhi wasallam, haddii qof madow oo afrikaana oo addoona madax laydinkaga dhigo idinka inuu xukumo, haddii uu qofkaasi maaragtay calaykum cabdilxabashiyi yaquduukum kitaab allaahi faasmacuu lahu waadiicuu, macnaha qofka afrikaanka ee madow addoonkii intuu kitaabka ilaahi adeeco oo diinta islaamka iyo kitaabka la daacad u yahay isagana daacad u noqdo weeye, macnaha adeeca qofka laydin macnaha madaxa laydinaa weeye intuu kitaabka ilaahi iyo shareecadiisa daacad isagana u yahay adeeca. Kana waa xadiiskii hore, inta badan xadiisa badan way soo noqnoqdaan, markaas hal baan ka qaadanaynaa insha allah. Kana waa xadiiskii weeye madaxdiina hadduu ku jiro qof madow oo afrikaana maaragtay oo addoon ahaa intuu kitaabka ilaahi iyo shareecada ilaahi daacad u yahay uu idinku hogaaminayo adeecu yiri nebigu sallallahu calayhi wasallam. Waa sax. Markaas xadiiskan xadiiska hore Caaisha weye radiyallahu canha ee kasoo warisay nebigu sallallahu calayhi wasallam ayaa aragtay iyadoo gurigeeda nebigu hor taagan yahay, albaabkeeda taagan yahay, nebiga dhabarkiis taagan yahay, aragtay dadka afrikaanka ama xabashka ama etoobiyaanka ciyaaray bariid. Xadiiskana waxa weeye nebigu sallallahu calayhi wasallam waxaa dhacday, wuxuu yiri waxaa dhacday macnaha asxaabta waxay yidhaahdeen maaragtay midi ma haysano anu xoolo ku qalanno. Kadib nebigu wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam,
haddaad haysataan wax neefka macnaha dhiigga markiiba kasoo duulinaya oon dhiiggi dib ugu celinayn, nebigu wuxuu sal alla slam ku qasha wax kastoo neefka maaragtay hadduu ilahay idin roon yahay dhiig markiiba kasoo daadin kara oo kasoo daadin oo maaragtay qali kara lagu qali kara neefka. Laakiin nebigu wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam, lafta iyo ciddiyaha haa u isticmaalina inaad xoolaha ku qashaan. Waayo dee xadiis kale waa kii ah maaragtay xoolaha in loo raaxayo marka la qalayo. Marka nebigu wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam, waayo buu yiri nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu yiri ciddidu waa mindida dadka xabashada ama afrikaanka weeyaan. Anaa nebigu wuxuu sal allahu calayhi wasalam laf iyo ciddida, ciddidaas waxa weye inta badan ciddida xoolaha, ciddida gorgorka saasoo kale iyo lafaha. Nebigu wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam waxba ku qalina, waayo ciddiyuhu wuxuu yiri nebigu sal allahu calayhi wasalam waa waxa weeye maaragtay tuulka ama aaladda ay isticmaalaan buu yiri nebigu sal allahu calayhi wasalam dadka xabashada. Marka khiyaarayaan intaasaa ugu muhiimsan maaragtay xadiisada kusoo ororay saasoo kale. Xadiis kalena hadda kola arkin wuxuu yiri nebigu sal allahu calayhi wasalam isagoo muslimiintii la hadlaya maaragtay dee carabba markaa u bataane, nebigu wuxuu yiri sal allahu calayhi wasalam nimanka Turkiga la yidhaahdo iyo nimanka xabashida la yidhaahdo waa afrikaanke. Nebigu wuxuu sal allahu calayhi wasalam ha ku duulin hadday idinka idin magangeliyaan, marba haddayna idin kusoo duulayn ha ku duulina, ayuu nebigu sal allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenana sal allahu calayhi wasalam rasuulkii carab keliya loo diray maahayn, nebigana rasuulkana waa ka duwan yahay rasuulshii hore alla soo diray subxaana wa tacaala. Rasuulullaahi maxamed waxaa loo diray caalamka oo dhan, ummad walba, waddan walba, qabiil walba, qowmiyad walba, luqadii doonaana ku hadlaane, luqada alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa u doortayna waa luqada carabiga, maadaama uu rasuulkiisii ugu dambeeyey rusushiisa ku hadlayey luqada maaragtay luqada carabiga ku hadlayey. Marka khiyaari maanta macnaha inta dee inta kale xadiisada kale waa isku soo noqnoqdaan kuwan oo maaragtay asxaabiyo kale oo fara badani ay waxa weeyaan ay maaragtay soo wariyeen weeye, laakiin inta koobana waa intaas weeye. Marka waxaa rajeynayaa maaragtay inaad maqashaan. Mar kale haddaan xusuusiyana macnaha nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu dadku inoo sheegay xabashka oo waqtigiisa loo yaqaanay waa dadka afrikaanka, nimanka yurubiyaankana maaragtay markaas waxay u yaqaaneen dadka afrikaanka magacay oran jireen oo la yidhaahdo Ethiopian name, waa Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Akhyaari. Waadin assalaamu calaykum.